السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وناكسان داودياشينا دنيدي عيارها تيوب ميلوبا جوكتان كسو دوادا برامج كاساكي محاوسوب قدو بيحي سبادان يا لا بايدين كسو قدنا قدو بدا ساكات كو داون إسان عاد بيوفرا بدينهين قدو بدا سوحا كميدا توبرا دياغو سميونو إستاقو كهال لي أنتون غريزمان هديو كتاقايو iyo hadii uu sii joogayo kooxda Atletico iyo waliba warbaahinta Talyaaniga wararka qoray Cristiano Ronaldo iyo dhaawaciisa sidoo kale Messi oo ka hadlay Ronaldo iyo joogitaankiisa Spain iyo sida uu isagu u arko BK oo loo jawaabay isla markaana hadalkii uu isagu ku yiri Spanyol oo isagu jawaab ka helay qodobadaas iyo kuwa kale ee ka mid ah kulamada la ciyaari doono Barca Manchester United iyo waliba Man City iyo kulamada ciyaari doona ayaa warbixinadii kaga yanaad in soo gudbin doona ana ku bilownay qodobka ugu horeeya barnaamijkan idin kugu soo gudbin doono waxa uu yahay tabaraha kooxda kubada cagta Juventus ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri ayaa isagu wuxuu ka hadlay war badan oo ku saabsan xidigan maalmihii ugu dambeeyay uu ciyaaray kooxdaas isla markaana la tilmaamay in uu isaga tagi doono kooxdaasi waa Paulo Dybala oo maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamay in uu noqonayo xiliyareedkiisa ugu dambeeyay oo ku sugnado garoonka Juventus ayaa waxay qarka u saaran tahay inay soo gabagabeyso Realka isla markaana ay ku guuleysato iyadoo waliba haatan 15 dhibcood ku hoggaaminaysa kaalinta labaad kooxda ku jirta waana Napoli 9 kulan ayaana kaarsan iyadoo sidaasi ku hoggaamin karta soo naafjari karta Juventus ayaa 10ka Abriil waxa iyadu la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Ajax wareega rubuc dhamaadkii koobka horyaalka qaarada Yurub iyo UEFA Champions League mid ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa waxa sidoo kale ka hadlay Paulo Dybala oo isagu sheegay inuu yahay laacib aad u fiican isla markaana wax badan kooxdu ugu hoggaamin kara waa ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri mas'uulka ugu sarreeya ee maamulka qolka labiska waana tababaraha kooxda isagoo sheegay ninkan inuu wax badan ka caawiyo kooxda waxa uu yiri ninkan wax weyn ayuu kooxda ka caawiyay wax badan ayuu sameeyay runtii kulamo badan waa uu go'aamiyaa waxaanu rajaynaynaa wax badan in kooxda la qabto ayuu yiri xilareedka marka la gaarana waxay noqon doontaa gabagabo aad iyo aad u farxad badan isla markaana waan u sheegay anigu in ay noqonayso sanad ka mid ah u farxad badan ayuu yiri hadalkiisu wuxuu ku soo gabagabeeyay suusboonaysiinta heshiiska Rojani waxa uu yiri Daniele waa nin aad iyo aad u fiican isla markaana waa mas'uul wax badan kooxdu siiyay wax badan oo koobka kula guuleystay kalsoonideena ayuu haystaa wax badanna waa uu sameeyaa ayuu yiri inagu waxaan awoodnay in heshiiskiisa aan u dheereyno ayuu yiri hadaba waa hagaag toobraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa isagu wuxuu ku shahalay wararka sheegaya in Antoine Griezmann isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Atletico kuna biiray Barcelona ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa la lahaa wuxuu ku biiri doonaa Barcelona waa u bixi doonaa waa u aadi doonaa PSG ayuu aadi doonaa iyo kuwo kale laakiin ugu dambeeyay ninkan ayaa maanta ka hadlay goorrentii wuxuu ka hadlay warbaahinta iyo ku soo muuqday kulanka Deportivo Alves iyadu sabtidan maanta ay la ciyaari doonaan 29-aad kulamada horyaalka waddanka Spain ayayna ka mid yihiin marka hore wuxuu ka hadlay heshiiska uu kaga tagay kooxda kubadda cagta Atletico ninka lagu magacaabo Lucas Hernandez oo isagu Bayern Munich uu ku biiray isla markaana marka la gaaro bisha Juun ka mid noqon doona heshiiska ayaa waxa uu isagu si rasmi ah u dhacay laakiin ninkan ayaa u dhaqaaqay doona isla markaana fanaanadaasi xireen doona marka la gaaro bisha Juun waxa weeri waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa Lucas wax badan ayuu kooxda la qabtay sanadihii ugu dambeeyay wax badan ayuu nasiyay aad baan ugu kalsoonaan wax badan ayuu kooxda u qabtay waxaan dhigi karnaa aad baan u jecelnahay dadaal kasta waana sameeyay isku dayo badan si aan u xifdisan lahayn laakiin waxa uu go'aansaday in kooxdiisa uu beddesho waxaan u rajaynaynaa mar walba wax wanaagsan ayuu yiri Griezmann suurtagalnimada haatan inuu xiliyareedkan isaga tago ayaa wax laga weydiiyay waxa uu yiri kooxdu waxaan u arkaa in aad iyo aad ay u xamaasadaysan tahay 10 kulan ayaa ka harsan Realka waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka qaban doonaan isla markaana xidigu ay dadaali doonaan xiliyareed kastana waxaan u sameynaa dadaallo iyo waliba isku dayo si fiican innagu waxaan nahay koox dagaalami doonta marka ma arko wax cabsi ah oo ku aadan Griezmann waa yiri Griezmann iyo xidigaha kale ee kooxda waxaan rajaynaynaa inay wada joogi doonaan isla markaana halkan sidii ahaan doonaan mana jiri doonaan wax dhibaato heshiiskoodu heshiis ayay kula jiraan kooxo inta badanna waan ugu dadaali doonaan xidigaha kooxdan way caawin doonaan ayuu yiri runtii anigu ma jecli buu yiri wararka tilmaamaya mustaqbalka xidigan inuu ka tagayo kooxda laakiin waxaan ku kalsoonahay Anton waa hoggaamiyaha kooxda waxa uu sii joogi doonaa halkan wax badan ayuuna kooxda caawin doonaa ayuu yiri warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay wax ka qortay xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo ninka u dhashay waddanka Portugal iyo suurtagalnimada kulanka Ajax ee koobka horyaalka qaarada Yurub iyo UEFA Champions League xidigan inuu safan karo Cristiano ayaa dhaawacmay isla markaana xulka waddankiisa markii uu matalayay Portugiiska uu ka hortagay Serbia isninta ayuu ku
dhaacmay sareebreebka koobka qaramada qaarada Yurub ee 2020ka qaybtii ugu horeysay kulanka ayuu isaga baxay lagazeta de la sport ee ku warramaysa xidiga Cristiano Ronaldo jamaahiirtu qalbiga u qabowjay isla markaana dhaawaciisu haatan uu ku sugan yahay magaalada Barcelona isla markaana xaaladiisu lagu la tacaalayo halkaasii warbaahinta ayaa waxay ku warramaysa lacabka u dhashay waddanka Portugal isagu ina u diyaar ahaan doono kulanka Ajax isla markaana xidigan ayso wax mushkilad ka taagneen dhaawaca jilibka uu qabo waxa la sheegay kulankan waxa suuragal ah in Milan xitaa uu safto laakiin waxa dhici karta ayaa liri in halis ay tahay taas oo aan lagu degdegin Ronaldo ayaa tan waxa lagu dabiibaya isla markaana waxa lagu dadaalayaa sidii uu u soo bogsan lahaa isagoona haatan loo dejiyay jadwal cilaaj ah isla markaana xaaladiisa lagu xakameynayo xidigan ayaa waxa la sheegaya 100% in kulanka Ajax diyaar uu yahay geesta galana Cristiano ay waxa ka hadlay xidiga caanka ee Lionel Messi. Messi inta badan labada xidig waxa ka dhixiyay dagaal 10 sano ugu dambeeyayna waxay ahaayeen kuwa ku tartamay isla markaana Ballon d'Or kala lahaa Messi Ronaldo ilaa Ronaldo uu go'aansado inuu isaga tago kooxda kubada cagta Real Madrid isla markaana Messi iyo Ronaldo ka dhex qaaday xidiga caanka Modric uu soo gabagabeeyay 10 sano ee gumeysiga Ronaldo iyo Messi jarada markay wadanka Spain ayaa hadal Messi iyo waxa uu yiri halkani waxaa jooga laacibin fara badan sida Neymar, Kylian Mbappe, Luis Suarez, Eden Hazard iyo waliba laacibin kale oo ugu fiican dunida kubadda cagta. Ronaldo wuxuu ka mid yahay laacibintaasi aniga waxaan u arkaa laacibintaasi in uu heerkoodu yahay isla markaana wax badan uu iska bedelnay heerkiisa. Aniga xitaa markaan la ciyaari jiray waxa uu ahaa mid aad iyo aad aan u dhibaatooday sidoo kale aad buu iga caraysiin jiray mar walba aan arko Real Madrid oo iyadoo abaalmarin la siinayo. Anigu waxaan rajaynayaa mid hadduu aan jeclaan lahaa haddii uu isagu ka zuulin Spain laakiin waan ixtiraamayaa go'aankiisa uu ku beeray Juventus waxay ka mid tahay kooxaha ugu xoogan laacibin fiican ayay haystaan Ronaldona wuxuu ka dhigay koox xoogan gaar ahaan marka uu isagu la joogo ninka afka ka falan ninka masiibada ninka yaab kale Gerard Piqué waa loo soo jawaabay Carlos Garcia ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu isagu soo jawaabay Gerard Piqué difaaca kooxda kubadda cagta Blaugrana ninkan ayaa afkiisa waxa uu yahay mid saaruux ka baxa ninkan oo isagu wareysi siinaya mid ka mid ah warbaahinta ayaa BK wax laga weydiiyey meeqa lacag ama maal fara badan ama dhaqaale ayaa haysta ninki wax badan laga sugeeyay intaas 12 konto milyan laga sugeeyay mugta ninki wuxuu yiri maal fara badan haysta kula miisaaniyada Spanyol sanadkii ku baxdo maalkii waa ka fara badan yahay hadalkaas Spanyol ayaa ka soo caraysiis oo iyagu maanta way la ciyaarayaan hadal carale ayay uga soo jawaabeen masuul ka mid ah masuuliyintaas ayaa waxa uu isagu yiri hadalkaas uu isagu jeediyay uma qaadanayo mid dhaba laakiin isagu waa mid aan hadalkaas ku qurux badnayn ayuu yiri mana kamid aha kubada cagta dhaqanka kubadeedna ma qurux badna in qaabka noocaas loo hadlo umurtu waan dajineynaa laakiin anagu waxaan dhihi doonaa maalin ayaan ka hadli doonaa yiri Piqué waa laacib aad u fiican laakiin mar waliba wuxuu waqtigiisa ku bixiyaa sidii dadka isku dagaali lahaayeen sidii uu isagu ugu dhiirigelin lahaa in xidiguhu iyo waliba dadku in kubada ay ku ciyaaraan isla markaana ay ku dagaalamaan anagu hadaladaasi uma qaadanayno si dhaba isagoon u sheegay mana arag ayuu yiri haddii uu isagu doonayo inuu qoslo isagu waxa ku waajiba BK in uu isagu dhaqan wanaagsan la yimaado maanta ayaa Barcelona waxay wajihi doontaa kooxda kubada cagta ee Spanyol kulamada maanta la ciyaari doona hadii aanu eegnaa kooxda kubada cagta Blaugrana ayaa waxay martigelin doontaa kooxda kubada cagta Spanyol ciyaar ka dhici doonta garoonka Camp Nou derby Catalonia ciyaartan waa mid ka mid ah kuwa ugu adag maxay yeleey cadaawada labada kooxood ka dhaxaysa awadeed Barcelona ayaa u muuqata mid iyadoo haatan qarka u saar inay ku guuleysto Realka 10 dhibcood ayay haatan ugu sareysa Realka kooxda kaalinta labaad ku jirta Atletico ciyaarta ayaa soo gali doonta lixda maqribnimo iyo qadar rubuc ah Barcelona iyo Espanyol ayaa ciyaaray 16:16 kulan oo Catalonia derby ah Barcelona ayaa weysta rikoor cajiib ah oo Blaugrana ka adkaatay 14 kulan halka Espanyol inta hartay 5 kulan oo kamid ay adkaatay kulamadii ugu dambeeyay ee wada ciyaareen adiga kubada cagta Blaugrana ayaa badisay iyadoona Barcelona haatan bishii Febraayo ugu dambeysay guuldarro laba hal iyo kasoo gaartay kooxda kubada cagta Espanyol Barcelona ayaa waxay ku dadaali doontaa inay kooxdan ka adkaato si oo horyaalka goor hore isugu daydeen inay xaqiijiso Manchester United ayaa waxay iyaduna la ciyaari doontaa kooxda kubada cagta Watford ayaa waqti fiican ku jirta isla markaana xidiga cajiib ay yeestaan Manchester ayaa diyaarin doonta isla markaana ku dadaali doonta kulamada 23-aad inay Old Trafford kaga adkaato kulankan kaalintan aad ayaa tan ku jirta waxay u dagaalamaysaa sidii kaalinta 4-aad ugu soo laaban lahayd kadib markii kulankii ugu dambeeyay Arsenal iyadoo dhagaha ku dhufatay Manchester ayaa lixda maqribnimo la ciyaari doonta kooxdan Old Trafford ayaa ku ciyaari doonta markii ugu dambeysay saddex xidigoo Man United ay dhaliyeen 10 gool xilli
ahayd ciyaareedka 2013 2014 iyadoo markii ugu dambeysay afar xidig oo Man United dhaliyeen 10 goolna midkiiba oo ciyaareedkii 1996-97 Marcus Rashford iyo Anthony Martial ayaa mid hadii ay dhaliyeen waxay noqon doontaa in ay barbareeyaan rekordada Romelu Lukaku iyo waliba xidiga Paul Pogba iyadoo sidaasina rekord cusub ku dhigi doona Man United iyo laba kulan ka ilaashada shabaqeeda sidoo kale kooxda ugu xun oo Fulham ayaa sidoo kale barbareeyn doonta Watford ayaa radinaysa guushi ugu horeysa Premier League ay ka gaartay Old Trafford la kadib 12 jeer isku dayday inay timaado garoonkaasi balse aysan ku guuleysan shaatiin xumar ayaa ahayd iyadoona markii ugu dambeysay dhacday 78 waxaana ay ahayd mid aad iyo aad u yaabneyd koobka Carabao Cup-ka ayayna ka reebtay kooxda kubadda cagta ee Watford hadii aan eegno kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ciyaari doonta kulan xiiso badan ka ayaa ciyaari doonta kulan xiiso badan ka soo ka dhici doona garoonka kooxda kubadda cagta ee Fulham ciyaar xiiso badan oo saddexda galabnimo ay qadar 7 daqiiqo soo gali doonta Man City ayaa ku dagaalami doonta sidii iyadu ay u gaari lahayd guushan si in adiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay kaabiga u saarnaato isla markaana ay xiriiriso Man City ayaa kaalinta labaad ku jirta waxaana eeganaysa horyaalka lixda magrib waa saddexda galabnimo ayay soo gali doontay qadar 7 daqiiqo ka fidin Cortage ay ka dhici doonta ciyaarta Man City ayaa guushan ka gaartay waxay noqon doontaa kadib markii ugu horeysay hadii Fulham ay guuleysato wayaane 14 jeer ay ku guul isku dayday laakiin ma aysan guuleysan gudahan barnaamijka saakee maaha cusubinta ayaan ku joojinaa anigoo Cabdu Qadir Qeyskay idin soo saaray